Pakina tak tarare tagera weligine Yadi ugu faraxsinayeen madaxda qaranka oo adiga oo gaaminaysiinay imadaan ku soo dhawow ee waxa jooga telefishinka kala duwan warbaahinta qaranka waxa jooga duqowdi waxa jooga haweenki waxa jooga culumadi iyo dhalinyaradi fanaaniintii way joogan sida la socotaan xildhibaanada iyo wasiirka iyo madaxda oo dhan oo gudoomiyaha ugu horeeyo ayaa caawana la jooga xafladan oo aan ugu talagalnay in aan tusno in aan nahay dad nool oo degan waddanka Ingiriiska una tagaya waddanka Soomaaliya ayagana wax ka sugaya sida lala socda caawa waxay noqon doontaa warbixinta madaxda inaan dhageysano dabcan dadka degan UK-na hal iyo laba qof ayaa waxaan siin doonaa makarafoonka si ay ayaga laftirkooda jaaliyadan uga warbixiyaan siday ugu tunhayaan Soomaaliya waxaan u maleynayaa madaxdu war badan ayay idiin haysaa waqtiguna waa gabaabsi warbaahintuna waad aragtaan say u soo jeedo fanaaniin badan oo na sugaysa way jiraan gabdha diyaarsan oo iyagu barnaamijka dhinaca ka hagaajinay way joogaan anigoon hadalka bidinaynin waxaan leeyahay madaxda ayaan ka sugaynaa warbixinta tan inayna siiyaan soona dhawaada aad ayaad u mahadsantihiin loo sheegay xafladan waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta madaxda inoo timid oo walaalkay abdulmudey oo hogaaminayo wasiirkaad walaalkeen kaleeto oo badrool ka mid yahay xildhibaan oo ka mid yihiin soo dhaweyntooda ayaa loola jeeday waxaan hadda marka rabnaa iyadoo hadalka iyo murtida laga dhowrahayo madaxda oo arrimaha loo fadhiyo ay caawa dadku shacabku dhegta ka doonayaan taa warbixin ama ha ku tacalqudo xiisadda ayantaa socotay oo batroolka aheyd ama dowladda dhexdeeda ha noqoto ama khilaafka aan bandhagteena ku soo dhacay dadkeena dibadda jira ha noqotee warbixinteeda iyo caafimaadkeeda annagu ayaa ka dhowri doona waxaa la isugu yimid arrintaas dhegaysigeeda madaxda meesha loo timid aniga dogtiin waxaa lagu tilmaamaa halgamayaashii run ahaantii dadkii aan si soo kifaaxnay badankoodii waa dhammaadeen waxaba hadda adduunka ku noolba s y l maamulkeedii qolada ku jirtay aniga iyo nin muura la yidhaahdo muuran waa la ogyahay halganka isu soo maray dowladnimada ilaahay u naxariisto ayaan dhaweed buu ku geeriyooday meesha la yidhaahdo nairobi marka wax kale ma aha waxaa inii xusuusinaya s y l waxaa ka soo wareegatay 75 sano ma sahlan 75 sano waxay ahayd halgan lagu jiray halganka macnaheeda waxay ahaayeen in ummadda soomaaliyeed ay midowdo soomaaliya ay israacdo soomaali weyn la helo yay ahayd laakiin nasiib darro ma dhicin maanta waxaa aniga ila yaab badan hadda ayaan dhaweed iyadoo lagu jiro qisadii ama halgankii eswal sheekadeedii oo ka soo wareegtay 75 sano ayaan waxaa dhegahay ku soo dhacay oo wax laga xumaada niman inay yidhaahdaan war waxaad sheegaysaa waxba kama jiraane soomaaliya waxaad ka sheegaysaan soomaali maaha waxaad yeelaysaan khabiil ninka wuxuu leeyahay annaga beesheegi been macnaheed waxa waaye qabiilkayga waaye haddii la fiiriyo soomaali ahaan haddii loo fiiriyo qabiilkayga waaye marka waxa waaye beesheegi ma ka muuqato maamulka marka waxaan naga xumahay aad iyo aadaan uga xumaaday iyadoo 75 sano ka soo wareegtay halgankii maalintii la tirtiray qabyaaladda oo laga faataxisay oo qur-aan laga akhristay oo wax walba la sameeyey maanta intaas ka bacdi inaan maqlo dhegahay ku soo dhacdo beesheega waxaan leeyahay soomaaliyeey mid ogaada qabiil wax la yidhaahdo horta iyo qabyaaladda waa kalaba qabyaaladda dhibaato maahine ummadda soomaaliyeed kheyr uma wado maxaa yeelay waxaa la yidhay qabyaaladda qabiil qaran ma dhisaaliyay seen noqonaysaan qaran dowlad qaran ah oo madaxweyne leh wax walba leh in la yidhaahdo beesheega waxaa haboon in ummadda soomaaliyeed ay ka waantowdo ay ka feejignaato dib u soo celinta wax la yidhaahdo qabyaaladda
أني وحنا سوماليين ميدوبة سومالي سرعه سومالي حنا ولا تقصد جبرينا ما أنت شلنا أنا كفاني جن سومالي واحد البحر ما ذي واحد من ذي وحي كلام هي حضارة أنك جنري أفريقيا باري نكواح وين واحد بيسا عوا إن ساعة وحلو لكن دنتا يوقف بيسا يوقف بيسا إن حصوصته سومالي سياحة ماشي قارتي إن أمضى أفريقيا كأول قيب قلنا حرية دوري وأنا أسوستا هذا هذا كان كشيعو نجيب زيمبابوي ما ضحكا مرة وفد وتجاي مرة سومالي يمد قبل قبل نتوم كجري سياد بيس أركان معاونك وجستي بورس اللوب وحي شن مليون بلسي هذين كبدن انتاس كانت قاطع أربور في أردوك فوري أدوان الدين سلام يا أمد الصومالية رقية دمر بها هل كان عاوي سوكتمي وحندون يا هل كان ملاحظة شرفت له إن أنك سلامه المرتضى إنو ولو أنا أركين رئيس الوزراء كحيقين كما أركو بل سيد لما أنتم بوا سلامتي لما أنتم با وحندون يا أون إن أن إنير إن اللو ذاقو تلك الصومالية دو ما أنت هالك عاوي سوي ميو أرتا إنتي قرن كيني باباي صدن سنة كدو ذهي ولي ميل دولت يا مامول إنتي لسمين إيي كما سوى قيب قلين وما إيمانين لما حريرين كما هدلين لكن سنة كانوا قدن بيي وان تيري قريي وانا نسكود ديي وحنا وان قبطاي كورنتي انتي تمرتاي دا هايد سأشو حوية محادة عاي واحدة عاي سدحة رموضة يرربان كو عاركي مامول كان وحن كو عاركي سيستم كي دولة نيمو اي اها انتي جاها وحي لورن شري اما هيميلو ينكي كعان كو كالي وحنا ارنتا ايمان تاو بحيان ايوغو توب تاو بحيان دولة نما ننك دون ايو وا توب حدا دولة دون ايسا توب كليا وي دردارن كلا ايدين كما باهنا وحاقبا ايدين كما باهنا دولة دو حلقو يقانا انا اي ديتيل بلا سمايسا تو واتيغو ريسان اركو طلبات قارد دن مدو ايان كن اللهي ومركو ريسان ارقنا مدح وينه يراه ذا رئيس الوزراء يقولون أكسام باكيانا تانا وان كو راعي وان كو راعي اوكاله رئيس الوزراء يرا هذا رئيس الوزراء كو حيقين كيغو ويقولون أكسان يهي شقدنا ويقولون أكسان وامر كيغو رئيسان نوكا مقالو وان كليا انتا آن سدح دار ريموت بان كو راعي ومدى سوماليا دي وان دي كلا دردار ميا
هذا الدولة عرقتان توب سمايستها إن أدوح كترتان وأد فكرة دين كبيرسان وكل يدين كباهنت وحي ويا عرق نمو دير هذا هايسان كدريسان لكن يدين كما باهنا عنان إيو وحن سمايا يدين كما باهنا أنا صاحبتي المسي جوكتا een aad iyo aad ugu mahadsan tihiin een ma aragtaa waayna halkaas ugu imaano soo dhawayn madaxdeena sharafta leh een waxa lay Soomaaliya noolaato waan raacsanahay een waxa ka soo baxay shirka halkaan waxa ugu imaano taageernimada muujino waxa lay Soomaaliya noolaato inta dhila walaalidii aad dheer Soomaaliya noolaato assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tabaka warsan ugu soo dhawaad halkaan ku hadlay magaca golaha guurtida iyo golaha dhaqanka iyo dhamaan inta maartay masuuliyinka ah ama lamenta dalka UK mar walba madaxda Soomaaliya markay yimaadaan ku soo dhaweeyo ayuu qalbi furan oo aan u fiirayo yahay yey tahay iyo muxuu yahay ayadoo la dhihin sida dadka waxa kulayna ku soo dhawow anigu waxa dadana naga kaliya waan rabnaa daab cadma ah taamaanta alxamdulillaah nin xildhibaan macnaa gudoomiyaha ku xigeenka macnaa golaha baarlamaanka ah dalka UK wuxuu ka mid yahay dowladaha waaweyn ee adduunka ka tirsan oo geesiina runtii waliba anigu khayre
waxaan u aqaanaa geesi taariikhdan ku soo taamti aan uga galnayahay weli in yar oo soomaaliya dad yar oo soomaaliya ayaa waxaa ku jirta danaysato shalay waxaan maqlaayay waroor baa la xaraashay war oshinka baawarta markay tahay waa war second hand ayaa la xaraashaa charityada haddaad tagto dhar hudheega oo laga baxay ayaa la xaraashaa war dhulkii nimaad nacdee waa maxay xaraashay waxa la noco oo laga baxdo ayaa la xaraashaa min fadlakum anigu waxaan dareensanahay inta yar ee nabadda diidan in dhegaha lagaga shubo oo afkooda uu ilaahay baro nabad iyo nolol dowladdani nolol iyo nabad madaxweynaheeda ra-iisul wasaaraheeda golayaasheeda aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa muddada labada sano idin haray inaad midnimadaasi ee aad tii ugu horreysay aragti soomaaliyeed dowlad isku midan oo isku duwan oo ay kow tahay shacabka soomaaliyeedna ay tahay mid ay aad ugu dirsan aad ugu faraxsan yihiin inaad taasi aad ku sii adkaysaan hoggaankana adan iyo guddoomiyahaada iyo xubnahaada baarlamaanta aad ku haysaan midnimadaas iyada ah markaan intaa ka gudbo shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo dogtiin dowladdani markay dhalatay waxay la soo kulantay abaartii khatarta ahayd ee abaar soomaaliya soo marta ugu xumay waxa ummadda soomaaliyeed badbaadiyey waxay ahaayeen isku duubnidii shacabka soomaaliyeed iyo dowladdoodii isku duubnidooda abaartii looga baxay waxaa loo baahan yahay mar walba annaga dowladdeennu inaan garab taagnaano la garab taagnaano caqligeenna la garab taagnaano dhaqaalaheenna la garab taagnaano codkeenna maxaa yeelay dad aan dowlad lahaynay dad jira maaha waa soo aragnay 27 sano oo dowlad la-aan baa soo marray kuwa qaylaya waxaan ugu baaqi lahaa dib ha u celin dadka soo baraarugaan idin dhihi lahaa haddaa mahay reer UK waxaa nalooga bartay dowlad jacayl dowladda maanta joogta ee nabad iyo nolol waxaan leenahay mudane guddoomiye ku xigeen geesinimadaada iyo kartidaada maasha allah annagoo la dheen joogna ayaan mar walba ku ducaynaa sababta oo ah soomaali marka aad mas-uul u noqoto caruurtaada ayaad mas-uul laga noqon karin marka rugta laga hadlaayo marka guddoomiye ku xigeen annaga xaggeenna baaldahab ayaad kaga jirtaa wanaaggaaga iyo abaalkaagana ma aan gudi karno haddaa mahay shacabka reer UK horta waxaa si gaara mahadda u leh walaalihii guddigii soo qabanqaabay xafladan quruxda badan oo ugu horreeyo walaalkay cabdiqaadir sheekh walaashay faadumo faalle iyo gabdhihii kale war soomaaliyeey soomaaliyeey isdhegaysta ismaqla istixgeliya laba sanaa hartay bahashan
مشاريعي وطمان والي وحليي وحير بنوها استعجلية استعلانة عرور تغليرة مستقبل كمدش مغليرة ومالشي عبي مريسة مانتا ينقى هوز بحي ينقى هوز بحي صباي عنا لطو صباي عنا لطو عرور تحلى برو إنك وحبرت لفيهم استعلانة وقبها سبب وفدي قرارا هو قامنا يا عدوين يباهي مودي وزيرك وزيرك مذنب ابن عبد الرشيد شيخ احمد مذنب حديبان عبد الله عرب فيخو وفي عبد الله فيخو خاصهان وحوي بلد ماكر مذنب كجلة ذلك اوكر تذبلا اوها بون ونفع وين هذا الوحي اللي هنا وقال بهي وضيان بيقه ليه لكن وحي روح مبالي يعني يريوي هم بدي يقالنا يا ولا هو بلارنا هيا وانا سوكو هيا وحاوي مدة قدومية برلمانكا وحلوي من إنو معنا تسالك عدين وديك الشركة لها إحسانكا أي شو ساري بطرو وحي وطول كجرو وزيرك بطرو وكنا أصيبنا أي كدوشك إيجا يوحي سحيقين إيتاي وإي هوري بطرو وكبرك اللي بارايو خط بيني برك هرجع نوله وحلو باري جي ريجك العلل يوحلو باري جي لكن هذا الروح يبي ستلاي أو طول كده واحد كجرو أنت عدد أبطال كجرو شيء بيسو أيتيم ورسو قاري وحشوش أنا واحد وده دولي كسبه نبي بعد عدول إيش كسبه كسب كده بيه شيخ شريف يوني كده على خاص الشيخ واحد جمالي كسبه تبي إلى ما تغانا هذا ما لهوينا عبد الله عبد محمد فرماجو ومجلس سنين وحالنا هاي صومالي وامين صومالي وامين وحافظ يا قدقي وقلت بي إسوائل عبد القادر كان أهان وهو أها نكت سقارة ودقارة مجرد أنا كنت يقول لك أنا أمشي بسؤالي تضوات يسد أحسن هذا المنطق إلهي أمريكا الكارسية إنت أنا وحن أهرج معي بدن مدى الصومالية لقد بلاه من سيسيليا إلى إيطاليا تضوي يتون سنة يعني بس بشتين هاي مرتا إن شاء الله تعالى وحن رجينا الصومالي إلى الميدون وأنا أقول أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك لما شيءنا هذا وقت يعتقد إنه هذا ها سيد بالكبوس شو في يجتيره لما هذا شيء ما خلينا شيء وحوي ما كتبوا به لما سال دولة أبوها في بعدها خلينا يحكي شو ترى شكل أفرت صلاة دم عطوا هذي إن شاء الله دورنا هاي سيدنا محمد وقت النبي محمد على وسلم عليه الصلاة والسلام وقت بيشا نمو حولي ولا شرف بيا كرامه يوم حن دعها يوم قام نخيل أول منا برانتي وحوي الناس شرفتن أقول مني وحوي يوم حسوا له وحوي ما كنا مسؤولين فورناي يا
doorashooyinka 2022 iyo muqaalka iga soo hor muuqdo noocyadooda kala duwan salaanta taa iska imaan adigoo mahadsan qof kasta oo halkan jooga nooc kasta uu yahay waxaan ku salaamayaa magaca uu ku fadhiyay mansabka uu ku fadhiyay intaas kadib waa faraxsanahay warka inuu iga dhumiya ma malaynay waxaan leeyahay caawa xafladan aan joogno asxaabta iga soo horjeeda noocyadoo kala duwan ay diyaariyeen mid meel fog ka yimid in mid meel dhow ka yimid intaba sida qiimaha iyo qaayaha leh soomaalinimada ay ku jirto aad noogu soo dhaweysay ma idinkaga mahadcelinayna waa garan kartiin inaad xog ogaal u ahay waxa ka jira waddanka aniga halkoo baasaboran leh lama meli mana aadi waayo meelaha la aaday laakiin waxaa idin sheega waddanka dadku uu u baahan yahay aadinka waa dowladda dadka ay u baahan tahay aadinka waa dadka u baahan tahay aadinka waa ma aha waxyaaba badan ood ku fiican tihiin aa jirta horta soo dhaweynta martida aada ugu fiican tihiin waxaa kaloo ku fiican tihiin banaanbaxyada ila banaanbaxyadana okay maya waa sax qofka inuu fikirkiisa iyo artidiisa dhiibo shucuurtiisa oo dareenkiisa dhiibo loo baahay laakiin dareenkaa intuu kaa tambali inaad u xumaysa maaha hadda waxaan nimid london aan nimid shiraan u nimid shirka hadda aan nimid dhagxan badanaan wada soo tuuray furrug dig waa ka gabanayn laakiin nalama weydiinin waxa u soconay waxa sida ay yihiin saaxiibkay wasiir cabdirashiid iyo asxaabtan saaxiibaday ah waxaan rabaa inaan idin sheego qofka siyaasiga ah markuu dan leeyahay dadku wax u sheegaa waxa uu sheegaaya marka waxaa fiican adiga laftaa marka wax lagu sheego inaad iska hubayso bal waxaan masaxa misuaqar aamuhiin barnaamijkan daraad nagula dhagax tuuraya waa ku mahadsan yihin fikirkoodana waa ugu mahadcelinaynaa waxaanu qaadanaynaa inay yihiin dad soomaaliyeed oo wax loo sheegay wixiina ay sax ahayn oo waxooda ilaashanaya inay yihiin baanu qaadanaynaa intaasun baanu qaadanaynaa wax umaane malaha waa dad soomaaliyeed waana ku saxsiyay waxooda inay ilaashadaan hal rabi baan rabaa inaan idin sheego shirkaas shirka anigaa furay ani xukuumad ma ahayn xukuumadda iskale shaqadaas maxaa i keenay aniga waxaa i keenay xukuumadda annagu waxaan ku leenahay inaan ilaalino fiirino shiraa la sheegay shidaal alxaraasha ayaa la yidhi marunaa masuwaabeen sharcigii shidaalkan annagu na horyeella akrintii koowaad umale labaa dhimaan bal inaan soo hubiyo waxaan la sheegaayo horta masaxa mise waa qalad intiina looga sheekayn lahaa meeshii markaan aragnay aan fiirinay waxaa nooga soo baxay wax fiican ay ahaayeen laakiin siyaasi dan leh dadku waa horta ku kacsadaa waxaan rabaa inaan idin sheego inta dowlado oho haddana soo martay 29 sano burburka uu jiray midba mid bay usoo gudbinaysay maalinba midba meelay keenaysay
waxaan u soo joognay waa maqli jirtay ama malaha u soo joognay waxaan u soo joognay annagoo dowlad xildhibaane ah nala tirsanayo nalee xildhibaanada soomaaliyeed nalee xildhibaano qaarkood ay gaajo dhinteen intay wax ay cunaan waayeen waa u soo taagnay lagama warqabo dadka inta badan lagama warhaayo waa taariikh lasoo maray wa oo aan garanayn qofu shaxaado uusan lahayn uusan magaalada dadka garanaynin waa soo aragnay dowladda hadda inta ay soo martay dhibaatooyinkaas aan hadda ka sheekaynayo waxaa lasoo maray iyadoo shaqaalaha dowladda laga cararayo cabsi uu qabo qofku usan shaqaalaba aadi karin waa lagu dilaawley shaqaalaha lalee war adinka darajada in dheeraynaynaah kaadii shaqaala noqday lalee waa lasoo arkay cabsi la qabo dowladda laga cabsanayo maanta xaggee joogna xaggey maraysaa marka maanta shaqadii anba la-aanahay dadkii oo dhan ba shaqay wada rabaan waxsmiyimid maaha marka dareenkaas dadku waxbay fahmeen dowladnimadii ay fahmeen iyo meesha loo socday waxaan leenahay afartan sano iyo afartii sano soo dhaafnay ay dowlad soomaaliya ka baxday kumeelgaarka afartii sano madaxweyne xasan sheekh maxamed waa afartii koodaheeda soo bilaabatay dowladda kumeelgaarnimada ay kaga baxday ayay ahay dadku inay fahmaan aa la rabaa inta ka horreysay maxay ahaayeen dowladihii lasoo maray kumeelgaaraa laaha dhibaataa jirtay mashkulaa jirtay dilaa jiray wax walbaa jiray dhaqaale ma jirin waana lasu tirinayaa marka intaasaa lasoo maray waa loo tirinaa anigaas hadiidin lahadahay 15 sano xildhibaanah waa la ii tirinayaa ima tirsan inta hore 4 dambe la ii tirsan 8 ya nima ii tirinaa 2 3 tumi 5 sano umsoo horjoo muxuu la hortaagan u leeyahay waa fiican yahay inuu wax xisaabsado laakiin gadaal wax waqriyaa fiican in lasla tartamana waa sax waxaan leeyahay dadka hadda mucaaradaya dowladda ani ebedkii dowlad mucaarad kuma naqan intaan aan soo jirin aan dowlad kusoo dhex jiray meesha hadda loo socdo waa intee dowladdan 2 sano jirsatay maxay qabatay say u dhaqantaa qaabkeeda muxuu yahay horta in la suwareystaa muhiima 2 sanaa soo dhammaatay sanadkii 3aadan ku jirnaa bishii 2aad waaye 4 sano hore madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddoo kale markaan sanadkan joogno 3 ra-iisul wasaaren joogna waa xaqiiqa dadku inay wax fahmaan aa la rabaa 3 joogni sanadkan oo kale markay ahayd January February xukuumadda Cumar Cabdirashiid ugu dambeeyay la dhisay anaa wasiir ku noqday bishaan oo kale dowlad isla jirto isla socoto dhinac u wada jeedo soo hadda akhyaartii inta ka sheekaynaysa khayr allah siiya fikirkooda aad u wanaagsana soo un wadajirkaas wax laguma keeni karo 4 sana soo qaadatay iska sug 4 kana soo dhigo soo tartan nasiibka aad qabtaay meel fadhiiso laakiin waxaan jirin dadkaa u sheegay ma landanaan anaga ku xareyshayna shidaal anu xaraashaa la jirin waxaas waa kalaam faarug kalaam faarug war badeecada anagaan dadka tusayna badeecada badeecadaan leenna badeecadaanan haysanaay bal arkaba
ما في عنده ما نيجي قدين كرتين بعدها عنده تسنين ما يروح الوحل صحيح ما يروح الوحل عشان مجرم هذا يدعي له عبد الرشيد إنه ضد هوس ما يلقاه وزير كساعك أنا يبقى ما أقرأ لهم هاي شرعي أرتي دي البرنامج ما سعي سومر كقصة هاي شدال الحراشة أنا يبقى ما أقرأ لهم وسود وين تقانين ملح الصومالي مركي ودن كتماته وما سنتين ملح دي النواه وركم توجي هذا رتان مودة ورا توجي تك عنا تك ده سود وين بوري كاتك سويسان سيد الحواي تطوى حال رأين لك على السعر الرأى حالة اللي وجهه اللي بس أنا حتى دمان الدولة داني لو هذا سنة دمان شق بدن على لوجه بعيا أنا لفت عنا ده شق بدن أيام هرتال لكن هدي بوق لقاه شق هذا سبدن أنا هرتال ملا قام كلا ملا قام كلا دستور كي أباهن دبويس يسألوا سمه شرعي الدور شوينك أي أوباهن إن لما المريو لغا شقيه شروح بطرول كان شرعي سيال شروح بغن وصاصو كان هطال وحصل وحبين لغا شقيه وحاطر ماشي يال أوباهن إن لغا شقيه أوباهن مقامك مقالة مقدشو حصدن ويالا لكن حتى أن حد مشغول وحسم الله قبان كرا هيا فجي يعني حاجة كراب أنت كراب موشيني بلاي قشن غجاج وحسن علمانا ما قوام على قبعة هذا قلتين عن عنارتي وريال حين بانا ونقدها يموشيكنا هذا هو دستور كقبيلة قبيلة قوام وقبيلة كراب مالي سويديوت سومالي أنا وما قنت قبيلة قبيلة كراب مالي سويديو باهموه سومال أنت مقام الدستور رسمي لم يهلك ما اللي هلا وإن لك أنا السومال اللي أنا أيتي معده وهي دستور في قيبتها ذلك قرطوة إن بتكال وإن يقود أرسطة واحا صوتا واوحا هريال وباها إن شاك الله يقبط يا وحسهلا ما يقول سوكوت ما هباش يا موقال كان يقول هاركين يجب ملاحة الدين تسبس على هاركين وحان هو سيئ لفيري هلكو ما حسن وحان كسو قبل قبيستين هنا صومالي هرمرتي صومالي هرمرت هالشي صومالي برقاوة برواقي هالشي ملاحة ليل هرمسخين عافين الشهادة وحاي قدوسين دونا محمد جيلاني وكان قدوسين دونا قدومي كوحقانكا برلمانكا فدرالكا الساقو محمد جيلاني وطلع جاليات المانشستر